mudane madaxweyne heshiiskii sida ahaa saacin un hor istaagay saddex kulan ayaan odayaal u kaxeeyay oo hor fariisannay labadii kulan u horreeyay una diido toos buu noo dafray wuxuu yidhi anigu kursi tumaal ma hayo arrinkii markuu noo cuntami waayay kamaanu aamusin oon ka daba tagnay waan u habar horta waa nasiib darro saacin dadkii deegaanka la dhashay ee la deganaa ay isku ree oda lahaayeen inuu aad horta ixtiraami waayo markii dambe wuxuu noogu istaagay suldaan tumaala oo aan ka keenay burco ayuu markii dambe u istaagay horta taa isagana leeyahay waa u nasiib darro dadka deegaanka ay la dhashay in meelna ku kala guurin inuu ixtiraami waayo laakiin say noqotaba markii saddexaad buu na qaabilay runtuna noo sheegay wuxuuna yidhi kursi tumaal uu jiraa uuna jiray dadkii markii horeba keenay ayaa ceshaday su-aasha noo cuntami weyday ee igu kaliftay inaan maanta saxaafadda hor fadhiisto oon shirkaad jiraad qabto oon madaxweyne muuse biixi cabdi madaxa wax ka sarreysaa ma jirto aan adiga kugula hadlayaa waxa weeye waa taas haddaba kursiga haddii uu jiray sababta loola noqdayna waan fahm weyne lima taquluuna maa laa tafcaluun buu ilahay yidhi qowlka aad samaynaysaan iyo ficilka aad samaynaysaan madaxweyne inay isku mid noqdaan baa qurux badan mujtamacii somaliland iyo bulshaweyntii somaliland meel kastoy caalamka kala joogaan waxaad u caddayseen in saddexda xisbi ay ku heshiiyeen in saddexdaa reer muuse dheriyo madhibaan iyo tumaal la kala siiyo saddexdaa deegaan waanu ku qanacnay kursigii shuuriye isaga weli uu naga maqan yahoon tirsanayna cadaadar haddana waanu ku qanacnay haddana markii gobolkii awda naloo keenay waxaa dhacday in saajin reerkiisa uu siiyo kursigii awood kastana uu noo sheegtay si walbana uu nagu qanciyey ugu dambeynna wuxuu nagu qanciyey meeshii uu kursigii uu ka yimid ayuu ku noqday madaxweyne markaa waxaanu ku leenahay dadweynahana sibaad u sheegaysaan annagayna ma taqaanaa sibaa naloo sheeg xisbiga kulmiye ninkan aad usoo magacowday gobolka awdal saajin dee dadkii uu eriyaa uu ka eriyaa xisbigiina ummadda uu ka eriyaa xisbigana tabac hortiyi tabac baa naga galay markii siilaanya aas-aasayey gurigaygu ahaa boor magaalada uu yimiday gurigaygu ahaa ilmo yar baan ahaa waqtigaas waa 15 sano ka 16 sano ka hor saajin waan uga xaq leednahay xisbiga maaha saajin inuu annaga naga eriyo madaxweyne waxaan kuu sheegayaa xaqiiqada runta ah xisbigaaga waan jecel nahay xisbiga kulmiye waan jecel nahay haddaan nahay beesha birmaal dal iyo dibadba tacab baan naga galay wax walbaan u soo samaynay waan la soo gaajoonay waan la soo rafaadnay maanta markii aan rabnay midhaheeda inaan guranno in nala yidhaahdo ma geydaan waxaan u aragnay dulmi iyo cadaalad darro shacabkana waxaan u sheegaynaa in dalkan somaliland ay weli ka jirto cunsuriyad iyo discrimination kala saarid uma qalantaan waad u qalantaan annagu waanu u qalannaa xisbigana tabac baa naga galay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga kulmiye axmed cabdideere wuxuu meel fagaaro ah ka sheegay in lacag tv-da laga qaadiyey musharixiinta in uu ka daayey ama xisbiga kulmiye ka daayey ama dowladduba ka daysay oo uu madaxweynuhu ballan qaaday haddaba madaxweyne haddaanaanu xisbigii kulmiye ku jirin nasiibkuna na siiyey haddaba axmed cabdideere yuu ka bixiyey ma wuxuu ka bixiyey nimankan uu wato mataqaanaa reerkan saajin wato maxamuud xasan sacad saajin uu wato miyuu ka bixi mayay ka bixin ma kuwaasay ku bedelayaan magaca iyagii horeba uu noo yidhi anigu kursi tumaal ma haye marka insha allah waxaa halkan aan u cadaynayaa bulshada reer somaliland gaar ahaan gobolka awdal dee ninkaynu maanta dooranayno ee mustaqbalka aynu inaga sugayay inaan cod siino maanta oo ololo aan ku jirno ninka cadaalad noo sameyn waayey ma ninkaasaan ka sugnaa somaliland cadaalad inuu nagu dhaqi doono guddoomiye faysal cali waraabe iyo guddoomiye cabdiraxmaan cirro wadani iyo cid way fuliyeen ballankii maxaad idinkoo xisbigii muxaafidka ahaa ee ummadda kale hagay hormoodkana ahaa aad ballanka u fulinaadihiin mise arrinkiinu waxa weeye la jiifiyaana bannaan la toojiyaana bannaan anagu arrintaas madaxweyne adan kaga fadhinaa dal iyo dibadba haddii arrinka aad nooga soo jawaabi weydanaan waxaa iman doonta mar aad noo baahan doonto oo ah xisbiga dad buu u baahan yahay
hormoodkiisii dhalintiisii iyo ciddii hoggaaminaysaba hadii iyo haldoorkiisiiba aad madaxweyne siyaasiyiintan aada magacowdo ay annaga cagta nagu hayaan aad la rabto waanu tashan doonaa anaguna dilii dibad haddaanu tumaalanahay.